assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaalay Soomaalay, dhacdooyinku waa soo tirayaan arrimaha, yani waxa waaye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jibriil, waa kaa qaaday walaal macaane, maasha allah. Xaaladda ka waran? Si fiican, si fiican, si fiican, si fiican walaal, si fiican. Aad iyo aad walaal, aad iyo aad. Ha la share gareeyo, haddaan soo galay, ha la share gareeyo barnaamijka. Share gareey bal Jibriil, ku bilaaw adiga, ku dhufo share. Ha ku kala soo galay. Ha walaalayaal, insha allahu taala, dhacdooyinka murugada badan waa soo tarayaan, yani meel walba idinkan waa idin soo gaari doonaan, waadba la socotaan walaalayaal. Marka waxaa loo baahan yahay dhibaatadaas, waxaan ugu bixi karnaa dowlad. Dowlad baa naga saari karto mar haddii dowlad aanan haysanin. Yani arrimaheeni mar walbo waad daawan kartaan insha allah, dhegaysta meesha wax ka dhacayo. Barnaamijka si fiican u dhegaysta.
walaalyeel, ninka Soomaaliga ah oo halkaas ka soo hadlay aad u jeedaan, waad dareemi kartaan, waadna fahmi kartaan. Waxaan ogaanay oo xoogaal aan u nahay ragga nimankan la shaqaysto, liistigoodii oo dhan waan diyaarinay, waan haynaa. Dadka Soomaaliyeed xaqiiqiyan gabar Soomaaliyeed waay, wuxuu ku hadlaayo waad dareemi kartaa, umaleynaa damiirti baa ka dhimatay. Waxaan oo dhan maxaa sabab u ah? See loogu gudbi karaa war shacab oo dowladdiisa jecel oo taageersan baa loogu gudbi karaa? War miyaysan danteeni ahayn inaan dowladdeeni aan taageerno? Walaalyaalo, Ilaahay baan idinku dhaashay in dowladda Soomaaliya dhidibadan u taagno, oo yacni dowladdeeni baahida shacabkeeni hayso iyo dhibaatada ay hayso, oo yacni muxuu ahaa meelaan waxba oolin, rafaadkan ay u soo marayaan, waa gabar Soomaaliyeed waay. Muxuu yidhi ugu dambeyntii, gabadhaadi waa la farxumaynayaa buu yidhi. Macnaha ma garata, waa kelmad yaab leh waay. Sabab ya maama haryaha qaxootiga joogto, dhadhaab ku nool 8,000 dollar xagee keenaysaa waay? Ya 8,000 dollar ma keeni karto. Midka marka qabiilka aaminsanow, qabiil natiijadiisu waa midaas xagga taalo waay. Kan qabiilka aaminsan oo 24 saacadood ku hayo reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel ku hayo, qabiil hadduu wax furan karo gabadha ha soo furto, bal aan aragno. Ya qabiil maantayto gabadhaas waxba ma qaban karo. Dhibaatadan hadda socotona qabiil ma joojin karo, qaran baa joojin karo. Waxaan qaran ahayn oo umuddan deeqana haba yaraatee ma lahan, ma garate. Wax aan qaran ahayn oo umuddan deeqo haba yaraatee ma jiraan. Dowladda waxaa loo baahan yahay inaan gacmaha iyo maskaxada iyo indhaha iyo meel walba inaan ka taageerno oo ilaashino. Dalkeeni halis buu ku jiraa. Dowladdan haddii naga fashilinto, Soomaaliya oo dhan way fashilinta, waa u dhammaatay. Soomaali waa u dhammaatay, ma garas. Waxaan idiin sheegayaa, dan ma noo tahay dalkeeni, dowladdeeni ruux walba ka soo horjeedo inaan meel iska saarno. Cadowgaas gabadha Soomaaliyeed ee dad qalatada ah ee Liibiya joogo waa dameer la adeegsaday waay. Lacagtan wax lagama siiyo, wax uu kuleeyahay haba yaraatee ma lahan, waa jaajuus magafla joogo waay, ma garas. Inuu hooyooyinkaas argagixiyo, inuu hooyooyinkaas yacni muxuu ahaa maarkino masaakiinta ah oo rafaadsan oo dandaraysan, inuu yacni muxuu ahaa ku abuura walbahaar iyo walwal. Waxaa la doonayaa marka Soomaaliya inaan kacno, fadhiga in laga kaca ayaa muhiima. Bal ka daro duba dhalmaamadii oo haddana yacni waxaad dhegaysataan idin maqashiinayaa, oo yacni rafaadka ka muuqda aad yaabaysid. Balmaamadii iyo haddeertaan ummadda Soomaaliyeed lacag weydiisa in loo gargaaro waa xaq, maamadaas loo heliyo waa makarti. Gabar yaro aqoon bay dhashay. Dhammaan muslimiinta, walaalahayga muslimiinta, waxaan ka codsanayaa, waxaan ahay hooyo dhibaataysan, waxaan ahay hooyo dhibaataysan oo qaxootiga dhadhaab ku nool, oo gaar ahaan ifa ku nool. Walaalayaalo, waxaan ka codsanayaa gabadh yar oo aan dhalay oo agoon oo nimca Sultan Cabdiraxmaan ba aniga la yidhaahdaa, gabadheeda waxaa la yidhaahdaa Sumaye Jaamac keena diid baa la yidhaahdaa, gabadh yar oo miskiina oo 15 jir oo iskuulka Daara Xigma ii dhiganaysa qaxootiga dhadhaab ayaa hooyo macaano iga tagtay oo iga carantay oo iga aaday Liibiya, oo Liibiya iga gashay oo maaxayayda 8,500 dollar oo lacageed baa la yidhaahay, 8,500 dollar oo lacaga ma haysto. Waa agoon aabo mal ehelkii iyo adeeradeed baa wadankii wacay. Waxay yidhaahdeen waxaan hayna male hebel wiilkiisi baa maqan, hebel wiilkiisi buu hayaa, gabadhaada waa kugu keli, waxaan hayna iyo waxaan ka bixin kara male, baa laygu yidhi. Hooyo macaano, waxaan idin ka codsan dhammaan muslimiinta meel walba joogaan dunida dhaafaheeda, bishii rabada khayrkan ku jira, bisha khayrkan ku jira, ku fikri ii heli kara, ku sadaqa ii heli kara, ku waalidkii oo dhintay jannadii fardowsa allah ka waraabiya oo bixin kara, nin walowba kitaabkaaga inuu ilaahay midabka kaa siiya, nin walowba wixii midabkayga ahow, wixii islaam ahow, dhan usir muslimiin oo dhan ahow, yaa muslimiin, yaa muslimiin, yaa muslimiin, bayta inuu taagantahay hooyo, yaa muslimiin, bay taagantahay 8,000 dollar gabdhay.
iyaga keena waa agoom waa miskiin waabuumaaya ka waa kay saaran tahay buu yidhi hooyaayo kale baa dhacayna waa ka waad maqashaa adgaaraa la hadli isagii oo kasasabi oo waxaana lahaynin iyo waxaan jirin oo joogin hooyo waan kuu soo diri waan ku siin waan kuu ordi hayga taabanin hayga dirin aan leahay buu dhabadgale telefoni waan qabatay way ku duubtay frankiisi waad maqashaa ka waa kay saaran tahay kursi baan ku dalaalin waan kuurixi waa keenayn waa keenayn allah au wadanamayo soomaalay arintan oo dhan marka aniga runtii mar hore aan bijaa waan arintan oo dhan dowlad la-aanba sabab u ah waxaan ugu bixi karnaa inaan gacmahaas qabsano dowladdeeni noo dhisay inaan taageerno ayaan ugu bixi karnaa inaan dowladdeeni difaano ayaan ugu bixi karnaa inaan iska qabano kuwa fidna wadayaasha hadda kiiskooda socda inaan iska qabano ayaan ugu bixi karnaa hooyadaas qof walba wax u heli karo walaalyaal ha la caawiyo maamadaas ha la caawiyo qof kasta wax u heli karo yani muxuu ahaa ha u diro ha loo kaco walaalyeel yani waxa waaye arintaana waxaa sabab u ah ninka meesha joogo waa la yaqaanaa ninka meesha joogo aniga maanta hadda waqtigan xaadirka muhiim ma ahan inaan qabiilkiisa iyo wuxuu yahay iyo wax walba aan sheego kaas keli ma ahan rag badan oo soomaali ah ayaa meeshayda jooga oo niminka la shaqaysto qaar baa sawiradoodii hayna sawiradoodii baana loo soo diray rag baa khayr allah siiya sawiro ka soo qaaday oo waddadaas soo maray jidkaas maarki muxuu ah halaag ah ummadda soomaaliyeed waxaan u sheegayaa walaalyeelow dadka soo tahriibo war meeshan wax yaalla ma lahan war meeshan nolol kaagama soo horaysee ee hadda gabadhii iyadoo waxbarasho ku jirto dhadhaab intay ka soo baxday oo la khiyaameeyey oo maskaxdeeda la bedelay waddadii dheereed ay soo martay oo halaagan iyo rafaadkan dhibaatada hadda meesha ku haysato ayadoo qaxooti mar hore qaxooti ay ku jirtay waxaa loo baahnaa inay kiisaskoodii dadka yani muxuu ahaa aniga imaanshaha wadamadan qurbahan ugu yaraan 20 qof amal waan keenay waa ila timid hal shilin oo ilaahu rabbi raxmaanu $10 igama bixin dhoofitaan oon soo dhoofo shilinka maana bixinin ma garat hal shilinka maana bixinin waxaan ku yimid alxamdulilah rabbilcaalamiin kiis baan ku yimid magarad dadku haddii kiisaskoodii ay ku dhiiradaan oo ay dabagalaan dhoofitaan way helayaan ummadda soomaaliyeed waxaan kula talinayaa walaalyaal meesha tan hadda gabadhaas markii ka soo baxdo magafe oo ilaahay ka soo badbaadiyo mediterranean baa ka horayso baddi weyneed baa ka horayso ma garad hadda magafe telefoon buuba dirsanayaayo qofkaagi waan qali waan farxumeynaya haddii ka lacag ka soo bixi buu ku leeyahay koox soomaali baa la joogto laakiin mediterranean yaa telefon u diraysaa adiga marka markaad baddi weyneed aad soo gasho dadkii soo maray waxay iga sheekayeen in 2 habeen iyo 2 maalmood lasoo soconayo baddaas gudaheed ma garatay baddaas marka xaggeed telefon u diraysaa bad baa kaasoo horayso ma garatay haddana imow yurubtii dal qaarad yar maahane waxaad ka soo degaysaa shishiili iyo meelihii maarki muxuu ahaa meelaha soomaalida ay ku xirxirantahay maalta markaad ka soo degato yurub markaas waxay kuu jirtaa afrika intay kuu jirto 3 laabkeedii bay kuu jirtaa meelihii yurubta laga imaan lahaa ma garad haddaad soo aadi lahayd jarmalka haddaad swiden soo aadi lahayd haddii aad meelo kale aadi lahayd yani muxuu ahaa intaasoo dal ayaa kaa xigo dalalkii oo dhan xuduudahoodii waa xiran yihiin talyaaniga timid nolol ma taalo maxaad samaynaysaa wax nolol ah oo taalo haba yaraata ma laha talyaaniga ma garata yani bulsho iyada tiradeeda ka badatay 8 milyan ka kooban
oo dadkii banaanada ay wada jiifaan waay, kuwii idinkaga soo horreeyey oo haddeertan dhammaantood badi way waasheen, ma garatay? Badi way waasheen, ma garatay? Talyaanigii baa timid, talyaanigaad ka soo baxday, Austria ku xigto, baasha Switzerland ku xigto, Switzerland dibay ku celinaysaa, ma soo geli karto xuduuddeeda. Haye, haddii Switzerland ka soo fakato, Austria ku qabanaya. Austria taa ka soo baxsid, Jarmalka kama baxsanaysid. Oo Jarmal weliba laba qiimood oo laba dhinac oo waaweyn ah weliba. Waa Yurubta waddanka ugu ballaaran waay markaad fiiris dhul ahaan. Haddii Jarmalki haddana bad baa la soo mari, bad baa u dhexaysa Jarmalka iyo Denmark dhexdooda. Baddaas iyada waxaa ka shaqeeyo maraakiib doon hal markab baa saaran oo dhinacan calanka Daanishka ku xiran, dhinacan calanka Jarmalka ku xiran. Ma garato? Askar baa dhex joogta labada dhinac. Markabka gudihiisa ayaa xuduud baa taalo. Qiib waxaa waaye waa Jarmal, qiibna waa Daanish. Ma garato? Markaad soo gudubto Denmark markaad imaato haddana, dhibaato haddii markaad kaam gashid oo rafaad aad marto, rejected baa lagu siin. Waa lagu diiday, for example, maxaa samaynaysaa? Ma garatay? Dalkaaga kasoo tagtay, iskoolkaaga soo xirtay, ma garatay? Caruurtaadi haddaad aabbaheed soo dayacday, kasoo tagtay, maxaa kaaga horreeya meesha ayda? Yaa, telefoon baan qabanayaa. Walaalayaal, waxaan doonaynaa marka dadka Soomaaliyeed xaqiiqdu inay fahmaan baa loo baahan yahay. Yaa, asalaamu calaykum. Walaalayaal, soo dhawow, seetahay xaaladda ka waran? Waa fiican walaal. Magacaaga muxuu ahaan? Waa Hilmaaminiyo. Waa isku cusubnay miyaani adiga? Maasha Allah walaal macaan, aad baad umahadsantahay. Waxaan aad u jeclaan lahayn qaranimada taageerada ka sokow dhibaatadan haysato, waxaan ugu hortagi karnaa dowladdeenu taageerno wixii ku dhegan aan ka fujino. Dowladdii baan rabnaa inaan hiilo u noqono, waxaan doonaynaa dhaqaalaan kaa doonaynaa saaxiib Cabdikariinow. Wixii tabartaadi ah aad awoodid. Ahay ogow hadde maamadaas markaad waa ka saa waa laga saaraya insha Allah way ka baxaysaaye. Ogow barnaamijka maamooyin kale oo sidaan cabaadkood u bixi doonaad arki doontaan. Waxaan doonaynaa inaan iska soo afjarno meesha muhiimadda laga abaaro inaan ka abaarna loo baahan yahay soo ma. Marka barnaamijkan waxaad ugu qayb qaadan kartaan laatiin shanta euro, boqolka euro, kontonka euro, wixii aad awoodaan waan danayn lahayn insha Allahu tacaala. Dee waa aad iyo aad baan yani muxuu ahaad ugu mahadsantihin maamadaasna haloo kaalmeeyey, ma garatay? Aad iyo aad saaxiib macaan. Wallaahi xaaladda adag ee meel walba ka taagan ee dhibaatada ah weli sii horinaya oo aan ka weynaanayn oo iyagii meelaha la joogo ku ay dabir xumadooda oo maanta waxa weeyaan xaaladda dee ilaahay og yahay iyo aynu qof wax garanayo u muuqataba ma garanayo sii halaagaya ummadda ilaahay inuu ka qabto inuu ma garanaysaa la iska celiyo waa muhiim. Marka Ismaaciil oo qaabkee raftaana arrintaa u gashaaro maxaa ahay aad iyo aad maya niminkan gacan bay ku jiraan, ilaahay idinkiis gacan bay ku jiraan niminkan. Kiiskoodii muddo 4 bilood baan ka shaqaynaynay, hawshii waan ka guulaysanay insha allah. Keliya waxaa noo furan dacwadaas, baa noo furan inaan yacni wax la taaban kara aan ku qabsano. Wixiina kiisaskii oo dhan waan diyaarinay. Looyaradii baa marka lacag noogu baahan insha allahu tacaala. Hawshii faylkii gudbintiisiiba lacag baana laga rabaa. Dalalkan waa laba dalba, hadda labada meel hadda adiga aad sheegtay u dambeeyey dabcasar ninka liirada waa naga fogyahay, kaas isaga ah insha allahu tacaala. Laakiin kuwa qaarada aan wada joogno ayaan doonayna inaan gacan bir ku qabano, ma garat? Thank you.
usheeg soomaalida horta yani sidii wax lasaga bolooqo ma yaqaanaan inay iska bolooqaan bal kula tali dadkan dad soo hadda wallahi iska daa qofka soo sheega wallahi ka soo sheeg garay bloga ilaahay googi kuwa soo sheer garay hadda wuxuu ka sheekay ilaahay googi waa bloga marka waxa wanaagsan yahay in magaranaysa la iska taakuleeyo aad iyo aad u fiican tahay kii af iyo aad kii dhaqaaxaya kii magaranaysa dadka wacyi gelin kara kulla soomaalidu waa dad wax magarata ay u badan yihiin wax magarata haday mahayd qaatadaaba kuma jirmayso tan sare waxaynu u baahanahay kolla wax badan baynu u baahanahay ismaaciil allah barakeeya wallahi aamiin walaalka macal jazaaka allah walaal macal insha allah walaalka macal igu إن شاء الله ولا المعان إن شاء الله ولا المعان إلهي يديم كسولك آدي يا ولا المعان إن شاء الله ما ماذا سلوك قرمد ما ماذا سلوك قرمد إن شاء الله لكن ما ماذا قرمد كذي كليا يا الله قرر من هل سوق هل قرمد أو سيدي أرنت سانو قب بحيلين سلك هذا هو سوى إن أن بنان كدقنا سأز الله باي إن شاء الله تعالى ولا المعان إن شاء الله تعالى إن شاء الله ولا إن شاء الله marka walaalayaal maamadaha loo gurmado maamadaas waa muhiim in loo gurmado laakiin ogow maamooyin fara badan baa sidaan usoo oyn doono haddii aanan dowladdeeni taageerin haddii aanan dalkeeni dhismihiis aanan ka qayb qaadan haddaanan iska qabanin kuwa dal burburiska ah dal dumiska ah af ku dhiigliyaasha ah gacan ku dhiigliyaasha ah il ku dhiigliyaasha ah haddaanan iska qabanin wallaahi billaahi tallaahi maamo badan baa sidaan isi ka dara oyn doonto ma garatay waa inaan u gargaarnaa إن شاء الله تعالى وحن لنا إنا لله وإنا إليه راجعون ما مضى سنتي وحلقنا حوايا رنتيدي وحين خطر وايا إن شاء الله تعالى هلو قرمضو وحاكلون دونينا رقيني دل إيديود ميلك استوأدجوكتان إنا كقيب قادنا سيدي نمن كاسا يقع حير كعالمي قان ولا تيكسن الله تدكي بدنا ونمن كان نبقى ما غان ميري آدم ما مساجديكو مقيهين dadkii soomaalinimada jecla meelay jiraan aniga ma aqaano ya bal hala sheer garay hala sheer garay insha allahu tacaala dadka soomaalinimada jecel waxaan doonaynaa in ay arintan ka qayb qaataan qofka soomaalinimada neceb oo qabiil iyo qurun jecelna waxaa loo baahan yahay inuu iska cararo ha muna magan diyaar brother ma walaashay macaan insha allah dadna soo wacdi waan kasii jeclaan lahayn taleefonkaygii wakaa xagga ku qoran haddii aad wax noo ballan qaadaysid aad baan u jeclaan lahayn wax walbo aad yani awooddiini ah $100 $50 $25 intaba waa qaadayna hadduu ilaahay ilaa galabta ilaa shalay lacagaan aruurinaynay assalaamu calaykum war isaam ii waran walaale see tahay xaggee joogta walaal maasha allah barnaamijka mala socotaa هيا محط آدي آد برنامج كان محاط قلت لك الشيء وضوقي بغالان كرتا إن لبات داس أصل كادي حددنا نسيبنا يندونينا maxaad tabartaadii oo ilaahay kaa soo qaadi karo $100 $50 laatii $5 maxaad awoodi kartaa maasha allah taleefonkaagi ii yeeri khayr allah ku siiyo kan waaya waa gartay maasha allah magacaago sidaxanka meesha ku qoran sooma khayr allah ku siiyo insha allah shirkad allale shirkadii kugu dhow ayaad soo dhigaysaa barnaamijkaas waxaan doonaynaa insha allah 2018 inuusan nala gaarin oo soomaali tahriibto dambe in la waayo dalkeen inuu barwaaqo noqdo kuwa docokyeerada ah qurunkan inaan insha allahu tacaala gacan bir aan ku qabana idin ballan qaadina ilaahay idinkiisa taleefonkaygii waad haysataa iyo magaca saddexan ismaaciil axmed aadan waad haysataa sooma stockholm umbad kusoo hagaajina rinki bi hadduu ilaahay idmo insha allah isaam sheekh insha allah walaalkay macaan waad mahadsan tahay asxaabtaadiina gaarsi ruux walba soomaalinimada jecel oo dowladdan inuu garab istaago u baahanna wixii uu asiga tabartiisa ah kuu soo dhiibo oo soo raaci hadduu ilaahay idmo
dadkii soomaaliyeed oo kuwa hadda xabsiyada ku jiro iyo macal haddii imaarkino ilaahay idmo kuwa xabsiyada ku jiro kuwa yani muxuu ahaa insha allahu tacaala oo yani muxuu ahaa ku dhibaataysan haryaha qaxootiga kuwa yani muxuu ahaa xabsiyada lagu hilmaamay dhammaan intoodii. الله أكبر نفسدوا إيجا هليجا إيجا هليجا مارك إن شاء الله لكن وعي قلنتوا دوا بلا بنسا أرنت تروان تيتوب وح كلية دبالك دولد ونا دولد درين أن تاجرنا شعب دولد تاجروا إلهي هنا قد يقول الله معن أحد بدو بحسن تا إسلام الشيخ علي هتسين ولا كم معن هي ولا كم معن إن شاء الله إن خير الله سي إسلام سي شغلني ما أه أيوه قيم قاتي برنامج كي يعني محوها وقيمها بدنا runtii waxa waaya maantayto yani uma kala harayno inaan dowladdeeni dowladda noo dhalatay wallaahi inaan idna ka yeelayno inaan burburino qof bini aadam ah oo ka yeelayno haba yaraatee malahan ya maxaa yeelay dowladdeeni wax badan ayaa yani muxuu ahaa anaka afkeena isku burburinay isaam sheekh walaalayaal marka insha allahu tacaala barnaamijka ha laga qayb qaato barnaamijyadan hooyooyinkan dhibaataysan aada u jeedaan maamadan iyo caruurtan saan loo garo ay dhibaatadan dhibkan dhib dowlad baa joojin karto dowlad baana dowlad wanaags dowladdeeni oo taageernoon garab istaagna ayaan ugu bixi karnaa ma garad badda imasa noogu dhimatay bal soo xisaabiy waa dowlad la-aan waay kuwa hadda liibiya ku xiran waa dowlad la-aan waay magar sababtaas waxaa sababi karta dowlad la-aan shacabka soomaaliyeed ayagaa dowlad noqon kara ma garatay arrintan asalkeediina waxaa ka yimid waxaa sabab u ah qabyaalad iyo qabiil iyo qurun dad aaminsan dalka yuu ka dhismi la-yahay mala is weydiiye ya soomaaliya yay ka dhismi la-dahay soomaaliya waxay ka dhismi la-dahay qabiil bay ka dhismi la-dahay qabyaalad bay ka dhismi laaday reer hebel bay ka dhismi laaday ma garatay dad si fudud inay wax ku cunaan ay ku talagaleen inay ummadan hantideedii iyo maalkeedii ay banaystaan doonayo ayaa sabab u ah dalka inuu dowlad waayo runtaasu sheegaynaa qof ilaahay aan ka ehan ka baqayn haba yaraata ma jiraan alxamdulilah rabbi alcaalamiin ma garatay waxaan leeyahay marka shacabka soomaaliyeed dowladdiina garab istaaga dowladda in la garab istaago waay dowladdeeni inaan ugu hilan waay cadowga ya dowladdeeni inaan garab istaagno waayo yani maalka waxaan ugu jiraa maalmahan ilaa maanta waxaan ugu jiraa laptop baan ka isticmaalaya raalli ahaada madowgu yar aada u jeedaan waxaa waaye habeenna way tahay yani waxaa waaye waqtiga waa habeen ya iyadoo habeenna haddana waxaa waaye iftiin qoraxeedna waa jira dal ilaahay halkiis og yahay baan joognaa marka waxaa waaye hadda waxmaa loo jeeda xogo lisaan la dhaha maybe ya barnaamijka waaba soo gebagabaynaya waxaan doonayaa insha allah inaan taraawiix ka gaarsiiyo walaalyaal marka waxaa laydinka rabaa aniga habeen iyo maalin online baan ahay maasha allah lacaga badan baa insha allahu tacaala rajaynaynaa ilaahay idimkiisii dadka dowladda jecel dadka dowladnimada jecel mooryaannimada iyo tuuganimada necab ayaan la hadlaynaa ma garatay dadkaas waxaan ka codsanaynaa dowladda soomaaliya inaan garab istaagno si maamo dambe aysan u ooyin si hooyo dambe aysan u ooyin bal waxaan oo kale ilaahan kugu dhaasha waa idinku soo celinayaa si ay yani muxuu ahaa bal wax maqla meeshan maamadan dhegaysto ya bal dhegaysta maamada ilaahan kugu dhaashee ku nool oo gaar ahaan ifa ku nool walaalayaaloo waxaan idinka codsanayaa gabadh yar oo aan dhalay oo agoon oo nimca sultaan cabdiraxmaan ba aniga la yidhahdaa gabadha yar waxaa la yidhahdaa subeeshaan caxeena diib baa la yidhaahdaa gabadh yar
oo miskiin oo 15 jir oo iskuulka gaar xigma ii dhiganaysa qaxootiga dhagaa ayaa hooyo macaano iga tagtay oo iga carantay oo iga aaday liibiya oo liibiya iga gashay oo maxayna 8,500 dollar lacag heembaa la yahay 8,500 dollar lacaga ma haysto waa agoon aabo mal ehelkiiga adeer rabeer baa wadankii wacay waxay yidhaahdeen waxaanayna male hebel wiilkii sibaa maqan oo hebel wiilkii sibaa haya gabadhaada waa kugu keli waxaanayna iyo waxaan ka bixin karra male baa laygu yidhi hooyo macaano waan dika codsan dhammaan muslimiinta meel walbay joogan dunida dhaafaheeda bishii rabada khayrkan ku jiraa bisha khayrkan ku jiraa ku fidri ii heli kara ku sadaqa ii heli kara ku waalidkii oo dhintay jannadii fardowsa allah ka waraabiya oo bixin kara nin walowba kitaabkaaga inuu ilaahay midigta kaasiya nin walowba wixii midabkayga ahoo wixii islaamaho dhan usir muslim oo dhan ow yaa muslimiin yaa muslimiin yaa muslimiin bay taynuu taagan tahay hooya yaa muslimiin bay taagan tahay 8,000 dollarka beenka keena waa agoom waa miskiin waabuumaaya ka waa kay saaran tahay buu yidhi hooyaayo qalibaan cabsiin waa ka waa maqashaan adkaana allahan isagi oo ka sasabi oo waxaana lahaynin iyo waxaan jirin oo joogin hooya waan kuu soo diri waan ku siin waan kuu ordi hayga taabanin hayga dili allahay buu dhibanigan ay talaafanigu aan qabatay oo igu duubtay adkiisi waa maqashaan ka waa kay saaran tahay walaalyaal nambarkeedii waad qoran kartaan waa idin yeelinayaa qalin soo qaato nambarka maamada nambarka maamada waxa waaye furaha kenya ka hormari balaas 25 intaydin kusoo qorayaa balaas 4 8 0 4 8 0 4 8 0 4 8 0 4 8 0 4 8 0 4 8 0 4 8 0 4 8 0 4 8 0 4 8 0 4 8 0 4 8 0 4 8 0 4 8 0 4 8 0 4 8 0 4 8 0 4 8 0 4 8 0 4 8 0 4 8 0 4 8 0 4 8 0 4 8 0 4 8 0 4 8 0 4 8 0 4 8 0 4 8 0 4 8 0 4 8 0 4 8 0 4 8 0 4 8 0 4 8 0 4 8 0 4 8 0 4 8 0 4 8 0 4 8 0 4 8 0 4 8 0 4 8 0 4 8 0 4 8 0 4 8 0 4 8 0 4 8 0 4 8 0 4 8 0 4 8 0 4 8 0 4 8 0 4 8 0 4 8 0 4 8 0 4 8 0 4 8 0 4 8 0 4 8 0 4 8 0 4 8 0 4 8 0
الله يا معانو ورهان لي أضمان نمبرك واكن ولا لا واكن نمبر دفيري واكن نمبرك أنا صوب وري بلاش 2547048580072 وين نمبرك واكن ولا وحاكر إذن بالغاضة يا هدي سي سبيسيفيكالي أهانا إذن صوت درتان وان قارسين كرنا أو لعكتا صديلة مع ملاس قفكي تلافون كيدا وايو يعني محوها قفكي أصوت درو أو إذن صوت قرو oo yiraahdo lacagtan waxaan ugu tala galay maamadaas ayaa iska leh barnaamijka kala ma ahan qofkii yiraahdana waa gaarsin karna wixii aad noo soo dhigtay insha Allah taala Oh, yeah, that's okay. I'm going to go to the house. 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 I'm going to go
السلام عليكم. صاحب ساتاي الحمد لله ادنى في انا هاي كسر دو برنامج ولا صوتا واقرتي وحن ام لين اسود الى جوكتد اني هو برنامج شد ولا بنوع واي امامه او قيل دان اه اي هاد قد كسو قشي او يعني محوها ادي اد حالات يدو سيريا صوتاي قبر يركاق حيرن ميشا سحراء ليبي اللي لادو برنامج كاس برنامج لوغو هرتغي لها او هوشي سان كو جيرنا دقالان دونين هدو الى ايدمو مرك ان شاء الله تعالى وحي تبرتا دي هدي اد نو ساعد دو جالان لين مغرت او مدن لوغو غرمن لها لوغو وعي جلين لها رق الدولة دا كسو هرجد لوغو قبان لها بان دونين ايكو حفسي دو كو جير كسو سي دي سلين محا مهم كوا ولا لا ما شاء الله عادي يا ود نغسو هاجا جين كرتا دا دونتي دا دونتي تليفون كيري هلكاسو كو يالا ود ودري كرتا ما غرات اورا نمبر كيري واكن وحاد قورتا اي اوكي قليل سوق صحيح نمبر كذي وحاول فراها كينيا تكهر مرنة سامع قرتي و بلاس 254 بلاس 254 مقرتي 70 48 58 072 أها وكا نمبر كذي وكا ما مدرس ادو الهي ادم كلا ماي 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 ايدا دايركت ودريس اني واخ با ديبا تليفون قد مر هيسو واخا واي هريها قحوتي افي جوقتا برتا سمد او هاجينيسا ما غرات ايوه الالمان ان شاء الله تعالى اوكي ولا لي المركو حلو باهن هي سومالي وا ان اسبت بايس وا مهم وي لكن اوغادا ما مدان ان لو غرمدو وا شي واجبه لكن waxaad ogaataan in midan istaagi doona hadii dawladdeena aanan taageerno iska celinay kuwa cadawga dawladdu ku ah ma garatay dhaqaale wax allaale wixii maanta aad heli kartaan waxa muhiim ah barnaamijka inaad ka aad ku bixisaan oo hadda aan ugu noon bilownay dawladdeena inaan difaacno ayaa waajib nagu ah walaalyaal hooyo iyo walaal meel kasto aad joogto maanta gabadhaas waaba qaylideed waaba maqalnaa kuwa badan qaylidood aan la maqlaynin oo meesha ku xareysan baa jiro ma garad magaas kuwa fara badan baa jiro oo yacni muxuu ahaa oo aan codkooda la maqlaynin meelay telefoon u diraan aanan lahayn ayaa meeshayda ku jira فيبر واستعمالا ان عبد القادر سعيد اني فيبر يو وح ان لهن مدان ايمو فيبر واد 7 تبو ان لهي ولا ما غير التليفون كيغنا ومد كاس كور سارا وا 80 كو دمبيو مرك ان شاء الله تعالى نفوشي مرك وح ولبن وها مهم اه سيدي لوغ بخي لها لما فيريو وحان محا ادعي لما دو سومالي بدوا كو دماتي سحرا ليبي وا كو دماتي oo yaman way ku dhamaatay angola way ku dhamaatay south africa way ku dhamaatay magarati intaano dhan
يعني حماسة يار با جرتو أو يعني مركي دباتة أو كالو دعوة حماسة يار أيا جرتو دي إسلام تاني أو عبد السعيد أو إسلام دا ديزن فايبر لهين أنا فايبر سيدي ماما دا تليفون يار با إسكو وضطا ويحي أدو قطة لغو شو وضو ديني كارتا دي كار وضو نغو سوها غان جن كارتا وضو سي قد بنينا دي آت إغو صوت ديرتان أنا إغا بيرسونا إسماعيل أهان إسلي بريا دو إلهي إدمو قفكي لعق صوت دير ماما دا سيدة أه إنتان وعو لعقتا أونلاين أي كو قادته أيا وحان أصا مين كرنا يعني محو أها أنا واحد يجي سوي كرت صاحب خالد تلفون كي كورو ساري فيري إبر إبر أفر ليه تضبل ليه إبر شن سدح سجال أفر سدد إبر إد الله لي إدي نوسو هجا جسو هداد بقول دولار وصو درتو هداد كونتن دولار وصو درتو شركة دايدو تالو أيا وترانسفير جرين المعمل السيد عبد الله إن شاء الله وين الجارسة إلهي دم كيس روحي وصو درنا ماركينا تلفون كي تكس مسج دي وصو درايسا اني وا ماغاي انت سنتاسا لعاق انت سماما داس كوغو سو حويلا دا تيرادو وان او ترانسفير غرينا الى الهي ادم كيس مارك ولا لا ان وحان ايدين كا اوتسنيا مارك تاس وا ميد مامد وا ميدان مامدان مالين ولبو مايا وحي جوقتا مامدا ايفاي جوقتا ايفو دداب اي جوقتا كا كوبا مي جوقتا دداب اي جوقتا دداب شركه ولبنا توس اي او هيلي كارتا تليفونكيدي kaas way hadda ayada kolbana oo meesha ku soo qortay waa taleefanka aan idin soo diray waa inaad weeg inuu ku xun yahay baa laga yaabaa marka ruux walba wixii ugu talagalo ha u diro marka waxaa la doonayaa arintaas inaan iska soo afjarno oo dadka dhibaatadan mar walba dadkeen u horseedo waa shacabkeeni qaar ka mid ah luqad af soomaaliga ku hadlaan yacni muxuu ahaa aanan waxba dhowranayn waa sharaf laa u yeel ah kan haddeertan gabar walaashiis ah soomaaliya geergoonkaas ay joogto aqoon ah 15 sano jir ah oo yacni muxuu ahaa dhiiggeedii ku gorgortamayo yacni waxa waaye waa daciifnimo waa ya qof bini aadam ah muslima waxaasoo kale kama suurtoodo ya alo asalaamu calaykum axmed ahlu sunna waljamaca seetahay صاحب معا احمد اهل السنه او ستوكهولم جوجي ميا مسكو كلا كان وافي عن هاي العقبه لو باهن هي نينكا ديبلوغا او يعني صاحبك اه قرابودادي واي كوما دحايه لوغو سو خيره لا دونيا ما غلط احمد هلو كو كو آدي آد ما شاء الله ما شاء الله إلهي أنو أقبل آدي آد كفارتي أو خوارجته سيفي عن كجر قد كوحير نمن ماشا برهوين الجواب سي ولا لا عكس أصدر سوى مدة إن دنجود دريال شعب ميا مسوى مدة إن een maamada tan maamada haday tahay taleefankeedii waka qiibta committee isku saaran yahay waxay joogtaa ifay joogtaa maamada taleefankeedii halkaas uu saaran yahay ka fiirso meeshayda haduu ilaahay yiraahdo hadhowna waxaan soo saari doonaa qiibtaas edit intaan ku sameeyo waxaan ku hoos qori doonaa taleefankeyga hoosisa ku qori doonaa marka insha allahu taala maamada halkaas ugu dir hadii aad ku suurto weydo inaad halkaas ku dirtido maamada aad ugu talagasin taleefankayga waka kayga ku soo qori kartaa مسج خسر ها ان كرتا ما من ولو ترانسفير غرينا ان شاء الله تعالى ان تاس ادغانيسا خير لك سي خالد ان احمد اهل السنه ولا له احمد ان شاء الله تعالى وانا شو ايماننا استو كولومبا شو ايماننا ما غرتين محاتري محاتري عبر قدري وسير وسيرك وسيرة بيت رئيس وسارة قاضي مفت مرصد قبل سير عبر قدر محا مرصد عبر قدر محيك لي ما بقول عليه ولا واحد ليش هي هي إن ما تقارن وسيرة عدالة وقيمة أنت ما دعين مركا وحو
احمد ان شاء الله واكو سؤال احمد التليفون قد بدل السؤال واكو سؤال احمد ان شاء الله شيء احمد هلو مرك ولاليال برنامج عرف تركيس وحواية كلية وحان أبو بيح كرنا لما تدنا هاي ستو وحان أبو بيح كرنا دولد الصومالي ولا قرب استابو أو أن ابن الله عابيل هذا وداد واد مغلس وان الشيخ أو صاحب كي وين كان أحمد أهل السنة اللي رادا وعلاه محا هبر قدر رئيس وزارة الله سين واي ما قالت محا وزير في عن الله سين واي يعني وحوك رد يعني لا هدي يعني محوها رجع صلوا دارنا إنسان وإنات هدي قضاء مدو يعني وحوها قبيل بوال سكوبا بيدونا بير مرك وحوها أنك قفنا مدلينو قفنا يعني دولان أو نفس ديسكومنهن لكن الشرع جاي على تكسينا وحيرنا دويلة إدول بو ومدن إما تيسو وحي التبر تاني أه أنك دقالها ومد الصومالي إيسو ديرتو لكا الشنينو صومالي dhaqaalaha ay noogu yaboqdo ama soo dirsato waxaan ku difaacaynaa dowladdeena waxaan ku difaacaynaa dalkeena waxaan ku baabi'inaynaa qabyaalad baan ku baabi'inaynaa hadduu ilaahay idmo taas ilaahay ballankiisii baan ku galnay bil ramadaan baa lagu jiraa cid aan kaga hebaysanayna malahan si fiican ii dhegaysto qof bini aadam ah haddii yacni hataa uu maantayto ragga dhibaatada wada haddii hataa faladimir putin awowu ahaan lahaa ninka maanta adduunka ugu baawur sareeyo ama Donald Trump hadduu wax u yahay hataa wax baan ka qabanayna anaga ma garatay insha allahu taala allahna la ilaahay baana ugu dhawaanayna qabiil 7 ilaa 10 sano 30 sano ayuuna haystay 30 sano ayaa la sbaabinay 30 sano ayaan barakac ku jirnay ma garatay wixii hadda ka dambeeyo waxaan abuureynaa shacab caafimaad qabo oo fiyow oo ka fiyow shakhsiyaad maantayto والله هدي هويدي أبه أي دلان هويدي أبه أي دلان والدولة الصومالية على كا الصومالي إن لا دباتي أخرادنا يو وأنا الدقاء لمايا والله وبالله تلا وحانا مرخاتي أدو قادن كرتان في ديوي قار كميد أه مركي حلبانا دل الصوحولاي أذير كي أبه كو أبك هويا أه أيان دقاء لقلي أول بجنرال أه أولا يقانو ما قرت oo aabbahay la dhashay ma garat markuu wax qaban waayey kursigii asaga ahaa anaa la dagaalamay yaani muxuu ahaa dagaal adeerkii anaa dagaal la galay oo kursiga asagana ka qaaday ma garat oo aabbahay buu la dhashay ya yaani inuu dembaabo unsur akhaa ka dhaliman oo madaluuman waa arrinta sayida ma garat turkey sidaas daraaddeed warkan hooyada ay aabbaha dhaleen haduu dhalim yahay oo mujrim yahay oo dhalim yahay ummad isku dirayo oo dalka burburkiisu uu ka shaqeynayo oo 24 hours gubaabo ku jiro reer hebelay qori hala qaato qori hintu yalla qori marra wala iska qaade qori xagee bu yalla mala sooxada ila waa ishaalognahay dhaqaale dhamaadi lacag dhamaatay dahab waa la galay wax walba la sameeyay yaa reer hebelay waa la sugurmiday xagee maanta wax yaallo ma garat hal xabo ay hayaan kuwa maanta to qabiil ku faano xabad ma hayaan dowladnimo wax idin dhaanta mala waxaan idin leeyahay waxaan idin leeyahay oo idin ku talanaya kuwa la dhashay iyo kuwa yacni qaraabo ay leeyihiin ragga aan ku socono sharciga inaan la tiigsan aan doonayno ummadda soomaaliyeed la kaashanayno dadka idinka idin ka dhasheena waani ummadda ka fujiye haddii aad doonaysaa inay nabadgalaan haddii aad doonaysaa inay yurub nabad ay ku joogaan oo sharciga inaan lagala noqon hadday doonayaan dhammaan way soo tahriibeen oo waxay ku joogeen dalka marka horeba humanitarian bay ku joogeen kuma joogin United Nations Convention kuma joogin ma garatay ya United Nations Convention kuma joogin Convention 1951 kuma joogin waxay ku joogeen waa la isloog yahay sharciga UN kana wixii qoray waa dhognahay ma garatay 18 sano ayaa United Nations u shaqeynayaan ma garatay إلا يا جنيفا شرعي جنيفا وحي وقرايو أيا نوغا هانيغا ما قرت وأنا لا تيك سنين إذا نوغا هي بسنين معاها لكن الصومالي سماها جل وعن كيلون كوات صنايا قبيل ميل كسو بق بغليييو هبل با قضاح مدييو مد با دنتييو كوا لدليييو ور وحاس أنا كمقرنو ما قرت
waxaas waxaan u aragnaa yani waxa waaye wax oo yani maala yacni baan u aragnaa anaga ya ma garatay wallaahi. Kuwa meelaha hadda telefoon inay soo diraan ay ka hadlaan baa laga yaabaa, face to face inaysan horta intay soo istaagaan kelmadaha qaar aysan ku hadli karin, ma garatay. Hadday ku hadlaan argagixisada caalamiga ayaan u aqoonsanaya inay shabaab yihiin baan u aqoonsanaya, inay kuwa dadka ummadda laayay inay yihiin baan u aqoonsanaya, ma garatay. Ya waxay noqonayaan kuwa keliya oo yani muxuu ah kuwa aniga 9 xabood igu dhuftay bay noqonayaan, ma garatay. Qofka isku dayo inuu nin daalim ah qabiil uu ku difaaco ha soo istaago magaalada waaweyn tahay imaado. Alo, asalaamu calaykum. Ha walaale, waa fiican yahay walaalkay. saas yal walaal macaane, wixii awooddaadii amaamadaas ifay joogta ha loo diro insha allah. Laakiin barnaamijkeeni waxaan oo dhan waxaa sabab u ah, waxaa sabab u ah dowlad la-aan bay sabab u tahay iyo qabyaalada arrintaas sidii aan isaga difaaci lahayn. Waxaa laydinkaga baahan yahay dadkiina Sweden joogo yani lacag baa laydinka rabaa, ilaahay idinkiis ma garat, lacag baa laydinka rabaa walaal macaane insha allahu tacaala. aad iyo aad walaal macaan, aad iyo aad waad umaadsantahay walaalkay, ma garatay. Marka waxaan doonaynaa walaal qofkan waxaan u malaynaya 9 6 6 hadaad ku soo celisid. Okay, waan mardhow barnaamijka waa soo gebagabeyn rabaa, wixii call hadeertaan u baahan waa soo wici kartaa telefoonka. Hadda waa free waay Sacuudi Carabi miya mise Khadar waay soo wac. Walaalayaal insha allahu tacaala waqtigii cibaadada la jooga hadduu ilaahay idmo waxaan doonayaa inaan ka gaarsiiyo salaadaha taraawiixda. Marka waxaan idinka codsanayaa walaalayaal ha isku dayin inaad daalim aad difaacdid, ma garatay. Asiga ayaad lamid noqonaysa, sharaftaada ilaasho, ma garatay. Inaad daalim aad difaacdo, aad naga difaacdo, ha isku dayin. Ya muxuu kuu taraya? Ya kan hadda kuwa qaarkood ay leeyihiin maxaa nin reer hebel ra-iisul wasaare loo siin waayey? Ra-iisul wasaare haddii lagu siiyo gurigaaga adigu ku biili lahaa mise dowladda dadku wax u qaban lahaa? Adigu maxaad ka istifiidaysaa? Bal ii sheeg. ya adiga maxaad ka istafiidaysaa? Haddii wasiir fiican beeshaada la siiyo, beeshaada wasiir fiican ay qaadato, adiga maxaad ka istafiiday? Bal ii sheeg, maxaa faa'iido kaaga jiro? Ma ku yaqaanaa? Ma kula soo xariiraa? Muxuu kuu taraya? ya adeer, marka iska daa maangaabnimada iyo doqonnimada iyo ya doqonnimada iyo waxyaaba aan loo baahnayn iska jooji. Dowladdaadii dalkaagii difaac, ma garat. Maantayto waxaa hubaal ahaan lahayd, haddii maantayto ya ilaahay agtiis waxba kama aha, ayaan dhaweedna marba wasiiradii haddeertaan oo la magacaabay baan ku jiray. Ilaahay calafkii kama dhigin, wax walba qoraar rabbaani awa, ma garat. Meelo kale unbaa liiga rakaatay, lowla aan maantayto wasaaradaas aan ka mid noqon lahaana, ya Soomaali waxay u kala bixi lahayd yani muxuu ahaa, waa la kala baran lahaa dalkan, dalka in dad leeyahay keliya. Maantayto waxaa taagan dagaal ku jiro habeen iyo maalin madaxweynaha ra-iisul wasaaraha, waxaa hawshan maantayto. Xataa wasiirada qaar ka mid a maantayto yani boosaskoodii kama soo bixin. Wasiiro fara badan oo loo malaynayo inay khatar yihiin, hadda Yuusuf Garaad oo kale muxuu hayaa? Ila runtinaas u sheegnaa muhiima sama. Midkan gaashaan dhigga oo aniga walaalkay Cabdirashiid la yiraahdo muxuu hayaa? Waxmuu haya maantit, waxay hayaan hab yaraata malaan adeer, ma garta. Uma qalmaan jagooyinkooda. Maantayto wasiir Soomaali meel ugu soo baxay Cabdiraxmaan Baylo waa wasiirka maaliyadda, waa oo shaqadiis qabsaday intii ciidana madax la qorayna. Ninka la yiraahdo Sambalooshe, Cabdiraxmaan Sambalooshe, ninkaas asiga ah waa nin halyey ah oo qiimo badan waa, ma garta. Kheyr Allah siiyo, ma garta. Ila runtinaas u sheegnaa fiican ya. Maantayto marka ilaahay waxaan weydiisanayaa inuu rag rag. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, waa Sacuudi Carabiya. Hallow, waa ka go-ay walaalyaal. Marka waxaan idin leeyahay yacni qabiilka aada isku difaacaysaan jooje, ma garatay.
war qabiilka isku dayo. Teeda kale waxaan Soomaalina u sheegaan rabaa, bal horta hadalkan hala sheergareeyo. Waxaan leeyahay Soomaali ay meel kastoo joogtaan, gaar ahaan wadamada nimanka qaaqlayaasha ay joogaan, nimanka salaanyaan laga qaadin. Ha salaamin, ma garatay? Ha salaamina ilaahay dartiis u jara. Halow, salaamu calaykum. Hadda aniga codkayga ay maqashiinina walaal hadal Sacuudi Carabiya. Halow, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ha, waa ku maqlaa walaal, waa ku maqlaa Sacuudiyey. Halow, waa ku maqlaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Fiican walaal, alxamdulilah. Soo dhawow, af maay, af maxaad tiri, af dabare, waxaad doontid ku hadal. Waa gartay. Haa haa, maamada dhibaysan oo gabadha laga haysto. Insha Allah walaal, maan aad baad mahadsantay maamadaas. Wixii aad ugu talagashaan taleefonkeedii halkaas ku qoran yahay loo diro. Insha Allah walaal, ma garatay. Insha Allah, insha Allah walaalkay, waa mahadsantahay. Insha Allah, alayhi salaam tabaraka. Marka walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa marka qabiilka runtii wax guul ah oo aad ku gaaraysan haba yaraatee ma lahan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, waalaykum assalaam. Magacaagi maxaa yiraahdaa? Maxamed Cabdi Gaas Xasan Deer miya? Maxaa Cabdi Gaas oo reer Buulo Xaawo miya walaale? Reer Beled Xaawo ahaan jiray. Maasha allah walaal macaan, waa gartay, waa gartay walaal. Soo dhawow, insha allahu taala, waad mahadsantahay. Koolal badan baa itumaayo. Waxaan jeclaan lahaa inaad soo koobtid wixii aad ugu qayb qaadan karto barnaamijkan wadno, ma garatay? Haddii aad wax ugu ha bar dab dib u fiirfiiriyo daawo, insha allahu taala, waad mahadsantahay. Insha allahu taala walaalayaal, marka insha allahu taala waxaan idin leeyahay Soomaali meel kasto ay joogto waxaa loo baahan yahay ha loo istaago ummadda Soomaaliyeed sidii dhibaatada looga bixin lahaa. Magarad degdeg iyo sheeke iyo hadal iyo reer hebel iyo reer hebel adeer waa dhammaatay. Magarad ya waa dhammaatay arrinta sayida. Nima Cabdi Waryaa Cabdud buuxdo. Okay, mahadsanid walaashay macaane. Waxaan kuu sheegayaa waa runtahay, aniga dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waa ka soo horjeeday, laakiin waxaan ka soo horjeestay 2 sano kadib markii aan arkay waxqabadkeedii. Aan arkay baan ka soo horjeestay, waxaan arkay dhac fara badan oo hantida qaranka Soomaaliyeed lagu hayay baan arkay. Adigana markhaati baad ka tahay, sidaas daraaddeedii baan ugu soo horjeestay. Xasan Sheekh Maxamuud hadeerta waxba isuma haysano, waan isla xariirnaa, Turkigu joogaa, maasha allah, jaanis lagula hadlay u yeeshay. Haddaad doontad hata taleefonkus waa kuu soo diraya Ismaaiil Booliyo, wax maad u qabtaa dhe? Haddii ha uu ku yiraahdo anaa magaya hadduu ila, waad mahadsantahay Naciimo, insha allah walaashay macaan, ma garat. Marka insha allahu tacala, dad badan baa waxaas aaminsan. Xasan Sheekh Maxamuud waan ka hor imaanay, waxaan ugu hor imaanay, war dowladdii way socon weyday, ma garat. Hadda naaw hadda idinla hadlaayo, haddii dowladda maxaa cabdullaahi farmaajo dariiqa hadda ay ku socoto hadday ka leexato, ya waan la dagaalamayna. Ma garad, dagaal baan la galayna hadduu ilaahay mu'af iyo adin ah. Laakiin dowlad oo toosan, war adiga haddii salaadi ilaahay sidii loogu talagalay aad u tukuto, salaad ma tukanaysa haddaan ku dhahay yaani suurtagal ma tahay? Ya ma garatay? Maasha allah, saaxiibkay qaaliga Siciid, salaamu calaykum Siciid Luxembourg. Maasha allah, taleefonka waa isaf garaysan yahay saaxiib macan Siciidow. Luxembourg ka waran, Luxembourg ka waran xaaladeedii caaw.
والله نيو هو ده برنامج بانجلني هو العرس بانجلني هو شو سلامة قب قاتو مع مدرس مساكين تا مية دعوتي مع مدرس لباتو ده هيسة تمت دعوتي مسكو مسو قاري ما شاء الله دي واقرتي واقرتي ماي والله وحن ديدا يا سوالنا اسكو ديرو هنجباد ايميرو هنجباد ولا الايميرو لكن ان شاء الله مردو وانا ان سو بندقي دونا ما قرتي اهدي اتسف يعني ولا لس سو انا قفك وناق وضل لسايو waxa iga go'aana inaan samaycada aan u furo Soomaali way ku maqleysaa hadal Saciido waa sax marka cid u hanjabi karta ama awood u sheegi karta ma jirto laakiin tan la isla riixay cid walba waa meeshii joogto way ogtahay haddana booskoodii uu noqotay cid wax laga qaado waa la waayay marka ina annaga wax naafici kara waa qarannimo dowladnimo dhibaatada hadda maamo gabadhii xirinta uu inaysa waa arkayay laakiin milyanisa uu inta ku durto هذه اد مليون نسبة اوين دونو سفر كي غوري ماشي نان كو ادان دونو اي وهدو الى ويليشا سنان ادان ربا او حالة دو سوء غالو ماشي كسو جيدان انا بوحن سنب رايد كو جيدان عادي وغانا مي الله دير دمد اللي شاكي الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر ماي ماي ان شاء الله وها ايغو بلنا روح والبو هان جباد وطبيا جدا وحي كدد وينها ان اسو بندق ايغو ايغا غو انا ما غرت ان شاء الله تعالى هذه ياد سفيان سفيان الله اكبر الله اكبر عادي ياد هذا ماشان قبر بها عاودن هالله يساو نعيم عبدي ليرادو وريا فرماجو انتو لعق دعي ايو انتو هوية اللاي ايو انت قرح دعي او لقرنا يي كنت مانا بالله انكو قدار شيء دمشي دو صومي يرو وقتي كان حاضر كاو ويحي حمر وكان يجري مركا ايكا مركا ما ما يا حتى انو نقرا دولي والا صعونا بحلق وفرماجي قبصدي يا انت بعطي يا حالك سيدي وصو يراها يسو والا صعونا هو حمرك اينا افتين نبضي الله اكبر هذه آه يا بالعداله دفيره سفيان يعني سفيان يعني. هذه يا هذه يا واقرتي إله خير كسي إله فهم سي واقرتي واق ما أنا وحي واقرتي الله أكبر ما شاء الله الله يعزك الله يعزك way ku maqlaayeen aad u sheegaysa caawa caawa heer waxaan gaaraniga mid birigii hore siyaasiyiinta dawladda kharibi jiray laakiin hadda waxaan arkaa inuu qurbaha u soo aro sax sifiyan ee qurbihii barnaamijkii qandaraaskii qurbaha u soo wareegay wadankii wax laga qabanayay sababtoo dadkii waa baaxday ee abaarada xara ku habsaday dhibaato ku habsatay shacabkiya arkay siyaasiyiintii
siyaasiyiintii way gabadeen marka hadda dadkii xagga corruptionka ka wada jira way gabadeen. aad iyo aad maasha allah. marka waxay mar walba waa soo wareega marka qurbaha laptop isbaaraha la soo dhigtay waxaa la taagayaa dowladdii saas bay yeeshay hawiye waxaga ka baxday eega qorigii baa lagaa dhigayahay darood baan aad kumu noqon doontahay allah mar haddii qor lagaa dhiga xitaa qabiilka kugu imaan karaa ayuu yahay allahu akbar allahu akbar walla waa runta allahu akbar. waxaa shaqaynaynaysa camusaa ku rogayaan mala shaqaynayso arrintaasna ma doonayno alle walbaleedood ilaahay ugu raasiiyey waxyaalahay soo qaadanayaan wax ku dhalaylayaan wax la kaada kara ma aha amar baan leynay ku leeyahay amar haddaad la heeday aw laamigiisii aw guryihiisii ilaahay baad ugu dhawaanaysa inaad runtu sheegtid allah ugu dhawaanaysa ramadaan baa lagu jira ilah si fiican si fiican wiil isbaari joogaa inta mudda ilaahay ka dulqaado waydaa la dilayaa markaasaa waxaa la dhihi jiray wax warbal sheekhii baa la dilayay sheekhii reehagalo masaajidkii mid hadda toogatay soomaa hada diyo lasoo fadhiisan jiray qobada isbaarada la joogaa dama qurbaha cid uusoo hilindi isbaaradii aasheekhabadaa la dilay waa waa gartay waa gartay ballan waxaa igu ah inaan samecad idin furo aniga waxaan islahaa raggan qabiilka butaacaaya oo kusoo weeraray waxaan islahaa bal ceebtooda astur allahu akbar allahu akbar wallaahi billahi waa runta walaalkay aad iyo aad saciido ma waaba saas waaye waa dadka number one ragga lagu xisaabtamaad ka mid tahay walaal ma garatay maasha allah qofkii su-aal la soo weydiin waa loogu jawaabay hadda wixii ka dambeeya barnaamijku waa ballaarinayna adoo halkaas joogo ayaad uga qeyb qaadanaysaa wixii su-aal ah oo la soo weydiiyo qof walba si loo daaweeyo ma garatay insha allahu tacaala walaal mis waa qaran beesha banaa inuu soomaali u shaqeeya la doonayo oo dalkaas inuu badbaadiyo soomaali u shaqeynaya kayfe waa nin hadeela kula hawiyaa waa hadda hawiyanimo doonayaa waa nin walaalkooda waa nin curadka hawiyaa ma la shaqeeyaano allahu akbar waa garta xaqiiqa baa laysku sheegayaa aniga waan ognahay ilaahay cabdiqaasim cabdiqaasim lambar afar wuxuu ku dhamaystay guri ku yaala lambar afar wuxuu ku dhamaystay asoo madaxtooyada tigi waacid u diidan oo la ogyahay xaqiiq baa la isqaabsiinaya haddii aynay joojin degdegta hayaan allahu akbar ilaahu qaarkusi waa gartay madaxtooyada afar sano wuxuu joogay xaqiiq baa la isqaabsiinaya haddiisi degdegta haya aynay joojin waa ognaha anagu wallaahi inana maanta aan cid qabiil iyo waxaasu inay ugu jiran la qabiil iyo kuma jiraan dowladnimaan doonayaa dowladnimo hagaagsan ayadaa naafaxaysa ayadaa hoyooyinkaas oo nidiilinta ka tiri karta ayada hadeel kura dadka xabsiyada ku jira soo dayi karta ayadaa qod loola mucaamilo la helaya ayadaa qod loola mucaamilo la helayaa ma doonayna mar dabo ma dabo anaga ree hebel dabiya wax dabo lagu dabo fayle iyo hebelkaa hebelkaa waa dhammaatay ismaaciil waad ballaarinaysaa waxaad samaynaysaa adeel kura cid alla ciddii hanjabta dibadda soo dhig ilaahay kana qusiyo saciido.
سعيد وخير الله كسي ولالكي معانو او قرب بان هلي قرب باد ايتهي واد ما سنتهي ولالكي معانو جزاك الله خير الله خير الله وحبا هو أركي ولا لا إن شاء الله وحكوي صوبان لماذا كوي وحول إن شاء الله وتعالى سعيد الله سعيد وها الله هوا يعني هوا يعني الله السلام عليكم السلام عليكم هلو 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 حسين حاشي عدكاغي وصو مقل الله هاي سامع معان هلو السلام عليكم ها صاحبي ور حسين حاشي ما في عنتاي ما شاء الله حقي جوقت نغا سو وادي سو دغو ولا البرامج والله صوت صامه aa walaal macaane marka go'aankeena wuxuu yahay inaan soomaalnimo aan raadino iska qabno mid walba dowladdeeni inuu fashili doonayo inaan iska qabano shacabka inaan ku jeedino inaan la dagaalano inaan sharci caalami la tiigsanayaan doonayn hadduu ilaahay idmo dhaqaale ururin baan ku jirnaa waxaan soo deysanaynaa raggeenii meel walba ku xirxiran sida yani muxuu ashe shiiliya hadday noqon lahayd angola hadday noqon lahayd hadday noqon lahayd kuwii hindiya t v da ku laysay oo ku xirxiran marka waxa waaye xisbigii dangu daryeel shacab waaye guddoomiyihiis nin kula hadlaa ismaaciil boolio marka walaal insha allahu tacaala wixii aad haddii aad uga qeyb qaadan karto xuseen xaashiow aad baan u danaynaynaa wixii tabartaadii ama garata xuseen xaashi walaal macan marka waa khayr allah ku siiyo wixii aad bixin karto dadkaaga walaalahaaga xabsi ku jira loogu gargaaraya lagu soo daynayo kuwa dowladda soomaaliya habeeni maalin beenta ka faafiyo inaan sharci la tiigsano oo dowladihii ayaga ku hoos noolayeen safaaradahoodii iyo meel walba barnaamij baan isku xirxirnay waxaan doonaynaa inaan karaamada ka qaadno ma garato aada iyo aad aada iyo aad walaal aada iyo aad aada iyo aad waad aragta hadda maamo caawa u oynaysa ma aragtay xeryaha qaxootiga hataas kuu kaloon hadlaynaa jiro hadda kuu soomaali kaloon oo hataa codkoodina soo gaaraynaa jiro oo hadda maamadan ilaahay baaba wuxuu u sahlay dad oo ilbax ah oo codkeeda soo bandhigay ba heshay kuwo aan codkoodi wax soo bandhig aana lahayn oo gabdho leh oo dhallinyaro leh oo wiilo yaryara qaar laflafoobay baa jiro liibiya ku xiran ma garata ilaahay hanaga qabto laakiin anaga iska qaban karno waan iska qaban karno agow ilaahay waxaa naga qabto laakiin waxaa loo baahan yahay inaan action qaadno walaal ma garatay codkaagu waa sii daayay ummadda soomaaliyeed u sheeg kaasoo kale in la fashiliyo muhiim waay la hadal dadweynaha waa ku maqlayaan maxaad tiri xuseen xaashi waxaan jiraanahay dad badan oo afka soomaaliga nagula hadlo oo nala midaba oo soomaalinimada na sheegto laakiin dana kale u shaqeeyo amboba meel kale jooganba aad iyo aad aad iyo aad xuseen si fiican kuwaasoo kale ummadda duminayo weliba dad xataa qabiil kula sheeganayo meeshaa maalmaha waxaan ka arkay baraha bulshada dad oo maaragtay qabiilada qaarkood sheeganayo oo qabiilada qaarkood yani ku qaraabanayo maba aad iyo aad waa gartay nin dambo weyn ilaaha weyn oo madaxu lasoo fadhiisanaa qabiil hebel maaragtay ra-iisul wasaaraha kasoo horjeedo qabiil hebel muushin ka keeni karo war dowlad iyo qabiil maxaa isu keen allahu akbar bal u sheeg ha maqlaane marka ni ani waxaa ninkaas waxaa leya ni caruurtaada dib uleg soomaali way dhaqaaqday adigu ku istaagi mayso inta xumaanta inta xumaanta rabto waxaa ka badan inta samaar jecel waxaan leeyahay ni qurbo kuma hay dooro waa aragtay wadamadan hadda aan joogno anigi adigi iyo kulli qurbaan wada joognaa iyo dadka maarta maanta bidanaa qurbi wada joognaba si fiican oo wanaagsan hala sheergaray walaal hala sheergaray waa hadal muhiim ah waaye loo baahnaay waa gartay marka berri waxaa kugu filanayaha warqadaa shala anaa ku siiyey inta keena wadankaaga orod aad ma fahan allahu akbar wala ma ogo taas ayay kama xisaabtan baayan waa sax qaylina waxaa kuu sheegaynaa anakuwaa kulabood garaynay magacaaga iyo meeshad waxaa dhowa noo qoriyiin beri xataa wadanka nabad haduu noqdo oo soo laabad wallahi maxkamada ku saari doonaa kumana iloobi doono
الله أكبر، الله يعزك، ما شاء الله. ولاالك معان محاد وطلق الشيء برنامج كان أنا كمان دوني نرجع دعوت إنان إن شاء الله إنان آموسينو بيش أغسطس كيس كودينا إسكسو جب جبينا يعني قوام فجرني لعقب أنا روريني إن لو يهرب لعق نجربه وعن دوني نوحي أبود دادي لو أعطيه شنط الدولار بقول كد دولار كونتم كد دولار وحي أد أبود وأبا هاي نكلي راح حسين حاشي وما قرأت ما قعن له مقالة الشرعي كان قلنا ولا المعاني مرك وحي أدنو مقا عودت وكو حساب تمينا ليسا قرنينا آدي آد ولا ما شاء الله مرك وحوايا وحي أدنو أبو دو إنا كو حساب تمينا دونينا ركلو كاميرا ديدين هل كان يفرديان وديدينو كاميرا دين لغو أركو يعني هدو إلهي يكون روني هاي مرك إن شاء الله وحي تبرت هذه نو مقا عودي أبو دا دي أي لأكت هاي مقارتين لاتي شنطة دولار ما شاء الله إن شاء الله شركة دو كوكو دو ايات صور دي جيسا مغا ايجين ها دو الهي مردان كو سو قرأي شركة دو كوكو دو ايات صور دي جيسا ما شاء الله ومهم واي لاتي شنطة دولار لعير ماهن الهي ها كوكو انفع وحدي ساحب كلو الله دا يكو دون كسو قاد وافر بغلو كورون ميلاس واي او كورون نرويج جاني كنتين تفكو سو ركتان وداد سو رعيسان ما شاء الله واي مغرد إن شاء الله ولالكي حسين حاشي ونبرك أقول إيه قرية إن شاء الله وباصنت حسين حاشي نوروي نوروي إن شاء الله ولال هي نوروي أوكي حسين ولال معان ولالي المرك إن شاء الله تعالى أنيجا وحندونا يهد وتضرب الساعة إيه وحن أم علينا وحي إيه تهاي كودي إيو سديد يتوان دقيقة واهي وحندونا يا إن شاء الله إنا برنامج كي نغاق أبو فضلا إن محمود إن محمودي ولا غاق أبو نغاق أبو عبادي السلام عليكم إن محمود سودو ولا العفمات كاك عبو دن كي جوكتان ها ولا ودن كي جوكتان هذا بقولك القصة قال محمد سمعنا إن محمود إذا نخوض القاضي نايم الو انا محمود وعليكم السلام ولا الكول كلا هنا قاعد ان تضبط انا السوق يا دان كسوا قف كلام وين ايجا نسوا وي دتك ولا الانتاج فرانسيسكا جوكتا ما شاء الله ما قاعد رسمي قام حالي هذا ولا لا ما شاء الله ايان محمود ولا هو غارا حتى ليبيان ما ومروكان واي مروكان او الو شو شقيستي لو بيش جوا مروكان واي ما غرتين ادي ات اد الله أكبر الله ونحرس آديات آديات الله أكبر الله يعزك الله يعزك
barnaamijkaas waxaan doonaynaa inaan ciribtirno kuwa fikirkaas qabo, shacabkeen inaan kala wareegno, wacyigelin aan u sameyno, ayagana maxkamad aan la tiigsano ayaan doonaynaa. Wax baan aruursanaynaa, lacag baan aruurinaynaa. Maxaad nagala qayb qaadan kartaa awooddaada, tabartaada, ilaa $5, $10, $100? Maxaad noo awooddaa? ilaahay subxaanahu watacaala kheyr ha ku siiyo, dee ilmahan alla kuu daayo. Waxaan doonaynaa inaad nagala qayb qaadato barnaamijkan, ma garatay? 25 euro, ilaahay kheyr ha ku siiyo. Waxay u dhigantaa $30 meelahaas, aan u malaynaya walaal macaan, insha allahu taala. Euro, insha allah, walaal macaan, lacagtaas iyada aamiin walaal. Kheer, allah ku sii walaashee insha allahu taala. Telefoonkaygi wuxeegi halkaasi ku qoray, magacaygana waa Ismaaciil Axmed Aadan baa layiraahdaa. Message ahaan waa kugu soo diray hadduu ilaahayd walaashee macaan insha allah. Alaykum salaam. Asalaamu calaykum. Salaamu calaykum. Waa fiicanahay walaal, alxamdulillah, 100%. Maxaad noo haysaa noogu soo talagashay caawa oo ugu talagashay Soomaali inaan uga helino? Aad iyo aad. Barnaamijka waa kuu sheegaya, barnaamijka ilaa shalay buu socday walaalo. Waxaan doonaynaa inaan yacni dowladdeena garab istaagno. Mii maqlaysaa? Shacab xalaal ah inaan soo saarnaan doonaynaa. Dadka dowladda maalin walba ama shacabka Soomaaliyeed jariimada ka galay oo qaarkood agtaada joogaan, qaar halkan joogaan, oo qaran dumiska ah, inaan la dagaalanno qaab sharciyan, inaan ula dagaalanno oo aan insha allahu tacaala warqadaha wadamada ay siiyeen lagala noqdo ayaan ka shaqaynaynaa, ma garat? Kadibna dalkoodii la geeyo, markaas kadib dowladdii markaas oo dowladda Soomaaliya ay maxkamadaysato, ma garat? Dadkaas jariimada galay baan ka shaqaynaynaa, ayagii baan yani muxuu ahaa inaan waxaan doonaynaa si ilaa hadda ka hor qof yiraahdo waan la dagaalamaynaa ma soo bixin oo Soomaali ah. Maantayto in muddo ayaan hawshan wadnay, waxaan ku guulaysanay inaan lawyer international aan helno, hawshan gacan naga siiyo, dhaqaalana laga rabaa. Waxaan doonaynaa barnaamijkaas haddii marka wixii tabartaadii ah magaago sidahan aadna siisido naqala qayb qaato, waxaad awooddo $100, $200, $50, $25 ugu yaraan, wixii aad awooddo inaad naqala qayb qaadatid baan doonaynaa walaal macaan, ma garat? Halo, halo. Amerika waa meel fiican oo wanaagsan. Hadduu wadanaya isagaa kusoo celinaya, hadduu ilaahay idmo insha allahu tacaala isagaa kusoo celin doona daqiiqada gudahoodii. Hadduu nin wadani yahay oo dalkiisa inuu dhismo uu rabo, qofkii wadani aan ahayn asagaaba soo waxtimaynine asagaaba cararaayo ilaan, yani qofkii wadani aan ahayn oo tuug ah wuxuu doonayaa inuu dalka hadduu ilaahay idmo baabi'iyo. Ismaaciil Axmed Aadan, Stockholm, Sweden. Waka walaal nambarka insha allahu tacaala kaasad kusoo qoreysaa ayaa waan u diray. Yasmin, okay. Yasmin 447, okay. Waxay joogtaa UK. Yasmin habeen wanaagsan, seexday walaal, ramadaan kariim. Waa fiicana Yasmin, waxaan aruurinaynaa lacag baan aruurinaynaa dowladda Soomaaliyeed aan ku difaacno hooyooyinka ilmahoodii dariiqyada lagu haysto ku badbaadino insha allah. Qarankeen inaan garab istaagnaan doonaynaa, lacag baan aruurinaynaa, wixii aad noogu tabaruci lahayd aad baan usoo dhaweyn lahayd, ma garat? Lawyer baa lacagtaas, lawyer baa la siinayaa. Ragga qalqal idin geliyay habeen iyo maalin, xabadaha beenta idin shidaayo
oo yurubta nala jooga ayaan qabanayna hadduu ilaahay idmo, haddaysan toobad keenin ma garatay. Marka jaabkiinaan u baahannahay insha allah ilaahay subxaanahu wataala meeshaad ka bixisaan, sababto isbaaraad qaadaysa qof yani munkar zuulinaya lamid tahay. Munkar waay, waxay wadaan waa munkar ma garatay. Waad aragtay hooyo oo saxaraha Liibi gabadheeda lagu haysta ma aragtay la oynayso. Marka waxaas oo kale iska jiro. Waxaan doonayna walaal macan marka insha allahu taala in nala garab istaagtaan reer UK, haduu lacaga badan baa insha allah ka helnay. Hasi ahaatee dee wixii adiga tabartaadii ah waan danaynaynaa insha allahu taala ma garatay. Yasmin, adiga laakiin shaqsigaaga hadda wax oo maasha allah adiga khaasatan waxaad awoodid oo qoran oo isku halayna ma jiraa insha allah. Wixii tabartaadi ah la qabo. Mahadsanid walaashay macan Yasmin, aad baad u mahadsantay walaashay macan Yasmin. Magacaaga waxaa loogu diraa insha allah Mahmud. Okay, telefoonkaagan kale sooma UK. Anigana keyga waa kaas Ismaaiil Axmed Aadan, ma arkina muxuu ahaa, ayaad ku soo qoreysaa Stockholm Sweden, ayaad ku soo hagaajinaysaa walaal macan insha allahu taala. حوارات الله اي مدة دونتد ان شاء الله مد الله مدة دونتد. جزاك الله ولا شيء معنا، جزاك الله ولا شيء معنا ان شاء الله تعالى، ان شاء الله ولا شيء معنا. هي ان والله ليال برنامج وصوك بقبير ان هدو الهي ادمو مردو سحور تيدا بسودو ودن وحان جوغن حالكي سلاهي اوغي هاي نحن امالينا يا برنامج كا انا كسو بقبير ياسمين قبرنا ولا شيء انو يوكي جوكتو خير الله سيو. Nimanka isbaarolayda yani qiib weyn ka qaadatay in lala dagaalamo, in dadka Soomaaliyeed xabsiyada ku jira laga soo siidaayo qiib weyn bay ku qaadatay. Ilaahay khayr ha siiyo, waan u duceynaynaa. Marka rag fara badan uu ka mid yahay ninka la yiraahdo Liban Soomaali oo Qadar joogo, uu ka mid yahay Abdishakuur Baris joogo, uu ka mid Dunya Sheekh Maxamed ay ka mid tahay, yani dadka aawo lacagaha maasha allah noogu yaboxay, uu ka mid yahay Esam sheekh uu ka mid yahay, hadduu ilaahay ku roon yahay Xuseen Xaashi Norway joogu ka mid yahay, Ayaan Maxamed ay ka mid tahay, Yasmin Maxamed UK joogta ka mid tahay. Dhammaan waxaan leenahay dadkaas ayaga ha loo duceeyo, beri garabna dad badan oo insha allahu taala idinka markaan kadib haddii hata kamera aysan idin qabanayn inaad duceysaan laidinka rabo culimmadiin halkaan fadhiido. Ilaahay idinkiis waadna mahadsantihiin walaalyaal maasha allah. Ha loo istaago Soomaali maanta waxay u baahan tahay dad badbaadiye u baahan tahay, badbaadiye u baahan tahay. Loo istaago walaalyaal, mar walbana barnaamijkayga waa online way. Waxaan habeen iyo maalin aan usoo jeedaa ummadda Soomaaliyeed danteedi. Waxaan codsanayaa marka saacad alaalay saacadaad doontaan wada soo wici kartaan. Dadka Australia joogo, kuwa Canada joogo, kuwa Mareykanka joogo, meel alaalay meeshaa joogtaan daqiiqadaad doontaan wada soo wici kartaan. Waxaa kaloo idinka codsanaya barnaamijka la sheegay, waxaan idinka codsanayaa dadka fidnawadayaasha ah barnaamijyadoodii oo 200 oo qof 300 500 boqol aad ku daawataan, qabiil aad ku taageertaan, maalinka qiyaamo ilaahay waa idinla xisaabtamaya ma garatay. War dadka xumaanta faafinayo ha daawanin indhihiina ilaahay uga cabsado. Midka qabyaaladistaha ah oo xambaarsan qabiilka doonaya dadka leeyahay hubka qaata ha la dagaalamo ku hayo, waa inaad iska ilaalisaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijka waxaad ka soo qaataan kaana maano online ah, saacadaad doontaan isoo waco. Telefoonkayga waa kaas, cid looga cabsanaayo malahan. Waadna mahadsantihiin, welcome dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay meel kastoo aad joogtaan, maamada haddaaay oynaysay oo tan ay tahay mar labaad baan idin tusayaa, waxaan ugu bixi karnaa keliya dowlad garta annakoo dowladdeeni taageerno. Wallaahi wax ka darna la isoo diray subxaana allahi caza wajal, inaa lilahi wainaa ilayhi raajicuun. Warhede kuwana may dhikan igu ridaan subxaana allah bal meeshan bal ojeda soomaali mideb waa dadkii hadda kor ku dhammaan jiray way day biyihiina waxay u daadanayaan sidii baalalaydii oo kale.
hal nin oo doontaas ku haraaya malaha, dhammaantoodi wey doontoo dhan waad degaysaa, khalaas waa u dhammaatay. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Allahu akbar. Waa kan gabadhii quruxda badneed magafe u gacan gashay waata oo hooyadeed ooynaysay مجددا وقبل الصومالي شيء تو جرا ارضي بيهت وتا غان عدوي كو جرتا ما حان او بخي كرنا دوله دينو تاغيرنا يا ما قرات وكا صومالي amadi wata mujadan walaalayaal mujadin maxaan ugu bixi karnaa dhammaan muslimiinta walaalahayga muslimiinta maxaan ugu bixi karnaa waxaan ahay hooyo dhibaataysan waxaan ahay hooyo dhibaataysan oo qaxootiga dadhaab ku nool oo gaar ahaan ifa ku nool walaalayaalo waxaan idinka codsanayaa gabadh yar oo aan dhalay oo agoon oo nimca sudaan cabdiraxmaan ba aniga la yidhaahdaa gabadhayda waxaa la yidhaahdaa sumaye jaamac keena diid baa la yidhaahdaa gabadh yar oo miskiina oo 15 jir oo iskuulka daar xigma ii dhiganaysa qaxootiga dadhaab ayaa hooyo macaano iga tagtay oo iga carantay oo iga aaday liibiya oo liibiya iga gashay oo maxayayda 8,500 oo dollar oo lacag keen baa la yidhaahay 8,500 oo dollar oo lacaga ma haysto waa agoon aabuman ehelkii adeerradeed baa wadankii wacay waxay yidhaahdeen waxaan hayna male hebel wiilkiisii baa maqan oo hebel wiilkiisii buu hayaa gabadhaada waa kugu keli waxaan hayna iyo waxaan ka bixin karo male baa laygu yidhi hooyo macaano waan idinka codsan dhammaan muslimiinta meel walbay joogaan dunida cadaafaheeda bishii rabada khayrkan ku jiraa bisha khayrkan ku jiraa ku fidri ii heli kara ku sadaqa ii heli kara ku waalidkii oo dhintay jannadii fardowsa allah ka waraabiya oo bixin kara nin walowba kitaabkaaga inuu ilaahay midigta kaasiya nin walowba wixii midabkayga ahoo wixii islaam ahoo dhan usir muslimiin oo dhan ahow yaa muslimiin yaa muslimiin yaa muslimiin bay taynu taagan tahay hooyo yaa muslimiin bay taagan tahay 8,000 dollarka beenka keena waa agoom waa miskiin waabuumaayo ka waa kay saaran tahay buu yidhi hooyo ayo kale baa laqiin waka waad maqashaan adgaara allahalli isagii oo kasa sari oo waxaba lahaynin iyo waxaan jirin oo joogin hooyo waan kuu soo diri waan ku siin waan kuu ordi hayga taabanin hayga dilin allahay buu rabad yara ay talaabani waa qabatay hooyo ku duurtay adkiisi waad maqashaan ka waa kay saaran tahay kursi baan ku dadaalay waan ka wrixi waa keerayn waa keerayn allah au wadalmayo wuxuu maqantahay waago waa kuiin waxaanayo male waxaanayo male allah weyre au wadal abeeki maseex kanadilen tuko saladukuma tuko allah weyre au wadala marisudhi waa kacbaa hoosaysta waxaanaysta male allah au weyro muslimka o dhamo taydu yaa muslimiin bay taagan tahay ilaa caawiyaa rabaa waqti yar buu ii qabtay waqti badan buu haystay aniga maranaa ada koorma dhaqaaqin waxaan rabaa in gaadhaala ila soo caawiyo codkeeda waad maqashaan ooyo iga sabir bay tiri waqtiga haday dhaafto waxaana yammaale adduunka naxdaydiaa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 
walaalayaal maamadaas insha allahu tacala qof walba u awoodo wuxuu u heli karo agu diro taleefonkeedii mar labaad baan insha allahu tacala waxaan soo saari doonaa bejkeygii baan soo saari doonaa haddana waan idin qorayaa mar labaad baan idinku celinaya taleefonkeedii waaka maamada sayida ah maamada sayida ah waxa waaye kuwo kaloon hadlaynii baa jira walaalayaal waxaad ogaataan tan ma dhammaanayso ilaa maa anakaan iska dulqaadno ma garad yacni middaan oo kale mar walba sidaan oo kale miyaan yani gurmud u raadinaynaa waay
arrinta waa inay xididadeeda siibna walaal ka qayb qaado barnaamijka danguud daryeel shacab insha allahu taala. Barnaamijka danguud daryeel shacab ka qayb qaado insha allah 254 waaya furaha okay. Todoba maamada waxay joogtaa dhadhaab ifay joogtaa insha allahu taala. Ha loo gurmado ummadda Soomaaliyeed, ha loo gurmado. Ha maamu bule waa cadowgii gabadha. maamadaas nambarkeeda waa ka magaca wata magaceedii mar kale aan ku soo celiyo maamada kolba aniga maskaxda kumaan qabanin magaceedii waxaa la yiraahdaa maamada magaceedii waxaa la yiraahdaa maamo koran saari doona laakiin hadda insha allah. محمد وحلي يرد النمعة نمعة السلطان عبد الرحمن عبد الرحمن عبد الرحمن بني رادة محمد وكا مقعدي مقعدتين إن شاء الله تعالى وهي الله لي كرتن ودرة كان قيبقات برنامجك. السلام عليكم. هلو السلام عليكم. حول الله ستاي iswiidan adii la joogtaa umalaynayaa haye waa suxuur suxuur baan rabaa inaan doonta deeni yahow barnaamij ma la socotaa ya magaalada ka joogtaa iswiidan haye barnaamijka wax mawqif qaadan kartaa oo maamadaas ma caawin kartaa oo anaga ma caawin kartaa insha allahu tacaala. Lacagtan haday soo xarooto dad badan baa loogu gargaari doonaa, ilaahay idinkiis weli ma soo xaroonin insha allahu tacaala. Adiga wixii tabartaadi maamadaas u dir haddaad wax aboodo, kolba Sweden gudaheeda dadka jooga waa dad iska yacni xaalkood ilaahay ogyahay waaye, ilaahay iimaanka noo wada sugo. Marka insha allah adiga wixii tabartaadi maamadaas taleefonkeedii magaceedin waka nimca sultaan baa la yiraahdaa, wixii adiga tabartaadi u dir ma garat udir wixii tabartaadi waxaad awood udir insha allah daaqa insha allah walaale walaal yar barnaamijka waa soo gebagabeynaynaa berri baa noo ballanaa insha allahu tacaala. Berri iswargaarsiiya oo si fiican ha laisu gaarsiiya warka dad diyaar ah oo ka hadlaya $200-$300 inaan isugu imaanaa loo baahay qadkaas insha allahu tacaala. $200-$300 ayaan u baahannahay. 10 qof horta marka ugu horeysan soo galno waxaan u baahannahay 10 qof oo min $300 bixiso, 5 qof min $100 bixiso, waa $4,000 saan umaleynahay ma garatay. Marka waxaan u baahannahay dadka Soomaaliyeed sidii arrintan oo kale dib dambaysan noogu soo noqon lahayn ayaa loo baahay. Dhibaatadeeni ha noqoto 2017-kan wixii ka dambeeyo, shacab iswaafaqsan, dowladooda taageersan, dalkooda aaminsan inaan helnan u baahanahay ilaahay idinkiis, iyo dadka ku xirxiran meel walba caalamka ka mid ahan oo Soomaaliya oo bini aadam tegi karo, waxaan ballan ilaahay igu ah inaan idinka soo waco anoo dhex joogo maxaabiistii ku dhex jiro. Hadduu Hindi ku xiran yahay, hadduu Maalta ku xiran yahay, hadduu Guantanamo Bay ku xiran yahay, hadduu ku xiran yahay Shishiliya, anoo la joogan idin soo wiyo hadduu ilaahay idmo. Dadka dadkoodii maqan waxaan insha allahu tacaala ugu bishaaraynayaa inaan wax badan dabageli doono. Rag fara badan baa emaili ii soo diray Yaman, dad baa ku xirxiran,
dad baa lagu wada ganacsada habeen iyo maalin, dad baa noogu xiran meesha la yiraahdo Liibiya. Dadka hadda kuwan magifahan waa kuwa ugu fiican, waa dad dowladda Liibiya haysataa jirto, wax lagu haysta aanan la aqoonin baa jiro oo lafalafo noqday gebigoodii oo meesha qaarkood ku dhintay, ma garatay, wax lagu haysta aanan la aqoonin. Afeer yar marka tan waa mid aan u dulqaadan karna ma aha. Waxaa insha allahu tacaala rajaynayaa biri galab markaan qadka soo galo gabdho si fiican u diyaarsan oo soomaalinimada dhabka ah iyo rag soomaalinimada dhabka ah inay hadduu ilaahay idmo barnaamijkan ka qayb qaataan baan doonaya, hadduu ilaahay idmo. Waadna mahadsan tihiin, habeen wanaagsan, ramadaan kariim, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hala sheer gelayo, waa mahadsan tihiin.